wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta City. Waxaad ku soo dhawaataan xuraansiga wararka Soomaalida oo xilligan si toos ah idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee TV-gan City uu ku leeyahay magaalada Tani Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa si wada jira idinkula socodsiin doona xuraansiga wararka Soomaalida anigoo Sagal Siman Xasan Maxamed iyo Abuukar Cali Maxamed Abuukar Yaray. Qodobada ugu doorkaroon ee aan xuraansiga wararka Soomaalida idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo guddoomiye shir looga hadlayay amniga deegaanadaasi, maamulka degmada Cadaado oo ku baaqay in dhul loo raadiyo isbitaal kale oo laga dhisayo gudaha magaaladaasi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo ka digay meel kaga dhicidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, culimada diinka gobolka Hirshabeellaha dhexe iyo kan degmada Jowhar oo booqday masjidka Abuubakar Sadiiq oo dhismihiisa uu socdo, wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku baaqay in la caawiyo dadka tabaaleysan xilli lagu gudi jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, xildhibaan Cabdifataax Kaasim oo sheegay in cidna laga yeeli doonin inay khalkhal geliyaan dalka, iyo talaalkii Jeena ay keentay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo laga daafuray isbitaalka Martini ee Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan saaxiibayaal xuraansiga wararka Soomaalida ee warbaahinta City. U diyaar garowba iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkaad naga maqlaysaan waa warbaahinta City, xarunteeda dhexe ee magaalada Tani Jowhar caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ku soo dhawaada sidii hordhac warka aad ku maqlayseenba, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay amniga deegaanadaasi. Warbixintan ha inoo sii dheereeyo Cumar Guux. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa baydhabo ku shir guddoomiyey shirka golaha amniga dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed oo ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda amniga, saraakiisha laamaha amniga qaybahooda kala duwan, waxaana shirka warbixin looga dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha laamaha amniga, waxaana ay sheegeen in qaybaha kala duwan ee ciidamada habeen iyo maalin ay u taagan yihiin xaqiijinta howlgallada lagu sugayo amniga deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, lagana hortago wax walba oo dhibaato ku ah bulshada ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedkaasi. Shirka markii uu soo hadlaaday kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag. Geeko oo arbace shirkii oo amniga meeshii shir guddoomiyay madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, shirkaas oo si guulaha ka dhammaaday oo go'aamo xasaasi ah la kadeeri oo onka muhiimsan sugudda amniga bisha bilo barakaysan Ramadaanka iyo muslimiinta cibaadaysadaan amni joog saliin sugu fadhi iyo awaamir cusub oo habati oo baabuurtun oo bensol ka oo magaaladu bay dhow oo eed macnaha ka ziyaadeen oo macnaha maybaa baabuur ala baabuurkii bensol ilaan ka saaran ilaan ku wado bilin kasaana, saas darteed wasaaradda amniga mayba awaamir siiday laamaha amniga dhammaantiyo antii bensol kale mamnuucii oo la qalankii bensol aan saaragna liin sheeg antii bensol in ogolayna oo amar ha ku bahi amarkaasoo la xiriira amniga. Dhacdooyin badan bay dhow ku dhihi ayaa mawsiisan ku warqabtan, dhacdooyinkaas oo ku dhihi bay dhow mayba fududaayay isticmaalka oo bensolka oo gaadiidku bay dhow magaalada tirka isticmaala oo bensolka kirin, saas darteed dhammaan laama amniga meel faray la ku bilaaw geeka antiyo sheegan anti bensol in ogolayn oo la ku fiigo lanka oo baawur ku iskule may ku qasaan antiis idis nisa maana ku fiigada adis ku fiigu waayo may ka amaraan laama amniga antiyo tilaabo ku qaadan oo baawur bensol lahayn magaalada leeli ugoli baawur bensol le aan ka dareero korno. Cumar Guux, warbaahinta City, Jowhar. Aad aad umaadsan tahay Guux. Maamulka degmada Cadaado ayaa ku baaqay in dhul loo raadiyo isbitaal kale oo laga dhisayo gudaha magaaladaasi. Sagal Xasan Maxamed Sagal Siman oo garabkayga midig fadhida ayaa warbixintan inoo soo koobaysa. Maamulka degmada Cadaado ayaa guddiga dhismaha isbitaalka weyn ee magaalada Cadaado ugu baaqay inay raadiyaan boosas kale oo laga dhiso isbitaal, maadaama uu sheegay in magaalada ay sii ballaaranayso loona baahan yahay in dhulal kale laga helo isla gudaha magaalada. Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole
ايا امهد عليه اذاها لسا يوضع انترلوغا او لغا هرقلين ايو قده ها اسبتالكا سيلو دردر قليو هولا ها اسبتالكا اه دي هادا نغم هاد علينا ولا اسبادن الوهيي مادام اسبتالكي لبلاريي العسريي هادا وشقاليش التوسنتهاي ان هامش كاني اسبتالكا مركي نغطو لحديسة بص بضان قارقو مركو استاقو مركو داد كو سعودا مركو دوايشو كعيسو ليفر بضان كو هيسي مركو برامش كاسو لان هادا وان شاء الله وكافتو ما استالكو آدي هذا محاو قمحد علنا يا بحض عافيماتك سيدا قسماء استالكو وليس بضان ساري مركو يود استالكان ان وحبدا كبدل مان يو لامان اقاسين عافيماتك هير دقمو يقود دق عافيماتك waxaan leenahay shaqo wanaagsan ayaa ka socota istaalka iyo caafimaadka waxaan leenahay horaha loo sii dhaqaajiyo horaha loo sii wado waxaan ka rabnaa gudiga isbitaalka isbitaalkaani magaalada Bartankeed ayuu ku yaalaa magaaladuna way ballaaratay waxaan leenahay hal soo raadsho meel istaalka laga dhiso magaalada Koonyaalkeeda istaalada in la ballaariyo dhul in la soo raadsho degmaduna waxay aad meesha ku haboon loo sheegtay inay ka hawlgalaan sagal siman warbaahinta city magaalada Jowhar hagaag wali waxa la socotaan xuraasiga wararka Soomaalida oo idinkaga iimaanaya warbaahinta city xarunteeda dhexe ee magaalada tani Jowhar caasimadda dawlad goboleedka Hirshabeelle wasiirku xigeenka wasaaradda gaashaan dhiga dawladda Soomaaliya oo ka digay meel kaga dhicida ciidanka xooga dalka warbixintan hayno si dheeray Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Shaashaa jiritaanka ciidan awood leh oo la mid ah kuwii waa la oran jiray libaaxyada geeska ee garbaha ku sitay buluglow calankeena waa higsiga koowaad ee madaxda wasaaradda gaashaandhigga dalka kuwaasi oo talooyin ka hela madaxa fulinta ahna ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda dalka ahna ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka dalka maxamed xuseen roble iyo taliyaha koowaad ee ciidamada qalabka sida ahna madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo la dabaal degayo dhiirigelinayo bogaadinayo kani waa xildhibaan cabdul fatax qaasim oo ah wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dalka waxa uu dhiirigeliye u yahay ciidan leh astaan qaran awood buuxda oo wadaniyadi ka buuxdo waxaana mar walba uu ka difaacaa dan la siyaasadeed oo duulaan ku ah jiritaanka ciidan awood leh oo uu dalka yeesho uguna yeera ciidanka xoogga magacyo ayan u qalmin isla markaasina ku tilmaamaa ciidamo dana gaara laga fushado oo aan dowladnimo wadin taas oo ka mid ah dhagaraha lala daba joogo ciidamada qarabka sida si ayan u soo laaban awooddii aan ku lahayn geeska Afrika marka laga hadlayo quwadda ciidanka inteenan waxaan ka soo wada tagnay caruurteena ayaan hadda ka soo wada tagnay qof walbana wuxuu ka soo tagay waraac kulul ayuu soo cunay mukayf ayuu ka soo baxay kuwaas laakiin waxaa laga yaabaa inaysan bil arkin caruurtooda iyo xaasaskooda waxaa laga yaabaa hooyooyinkooda iyo caruurtooda xanuunsan inaanay fursad u helin inay u tagaan waa ayaan daro qof representation u sameynayo dalkan ama matalaad shacab sheeganayo in ciidanka sumcad dil iyo magac xumo waxa weeyaan markasta ula daba taagnaado ajenda kastoo lagu beegsanayo ciidamadeena qalabka sida guud ahaan waxaan u aragnaa ajeedo cadow soo dhiibay oo rabo inuu dib ugu celiyo wixii la soo gudbay xasan xuseen xaaji wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa sheegay ka go'naanta wasaaradda ee la xiriirta nooca ciidan ee la qorsheynayo in soomaaliya ay yeelato iyo soo celintii ciidamadii aan waa lahaan jirnay wasaarad gaashaandhiggahan italiskaba waxaa naga go'on inaan dhisno ciidan qaran dal ciidan qaran lahayn oo difaaco baddiisa cirkiisa dhulkiisa waxaa way awooddiis markastaba ee meeshay rabto ma gaarayso waxaa naga go'on in ciidan qaran dhisno ciidan anshax wanaagsan sharci ku shaqaynayo codow la dagaalayo ilaalinayo hantida nafta
مواطنينتا يو غوبرنمدا جيرتانكا امد الصوماليه ان اندسنا نغا غون انغو كوشقينينا اوامرت مدحوينها يو اوامرتاس رئيس الوزراء محمد حسين روبلي ايا عيدمدا قلب كسيدا قيمه هودا كلا دول خصوصين ايا سيدا اي شعبكا صوماليه اوغو هردان ايغا ما شاء الله شعبكا صوماليه و ايدين كو جيفا ايدين كا ايا او اه قباك ايدين كا ايا او اه دفاع وحا ايدين ليا هاي همبليو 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 مدحوين محمد عبد الله الفرماج او اتليها قود عيدمدا قلب كسيدا ايا شيغي إن ولي أن لقارن هيك سيجي دولة دا بلسي لب الله بي سوعلين تعيدن أول لي أو دلك يشو كنتي ولي مجوغنو ماشي أن ربني لكن وحان إذين حقيجرنا إن دولة دو أي دجسي قرش الرسمية وكو آدن دي بودسكا عيدن كصوماليات أو تيو يو ترابالي قدن كره واجبات كيسة قرنمو سير ماها كالنتي اي عيدن كحوغ دالك صوماليات اي كولا هايين حقي جنتا ايو الالنتا قرن مدى صوماليات انك استو اي جيران دا عايدا اللي ديكوا ايدا مدى قلب كسيدا قرهان عيدن كحوغ دالك صوماليا هدنا واحد مودا انا يدك جلاق اسينين دل جرياشا دارسن اي كو دارتي دفاع دالكا داد كيسا اي الدين تيسا aadaa tuma santa hayshaasha xiliban abdul fitaah qasim ayaa sheegay in cidna laga yeeli doonin inay khalkhal galiyaan dalka umar guu haya faafahinta warkaan marka leeyno haya wasiir ku xigeenka wasaaradda gaashaandhiga xukuumadda Soomaaliya ahna xiliban ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya abdul fitaah qasim ayaa sheegay in danihii laga lahaa dhicisoobida shirki efisiyoni ee u dhaxay madaxda maamul goboleedada dalka iyo madaxda qaranka uu ahaa in dalka laga abuuro jabhado aan la aqoon halka ay ka yimaadeen xiliban abd fatah qasim ayaa sheegay in dhibaatada dalka lagu wado ay la macna tahay kuwii laga abuuray dalalka liibiya yemen iyo suudaan taasina aysan cidna ka yeeli doonin dadka soomaaliyeedna ay yihiin kuwa soo jeeda oo indhahooda ay furan yihiin marnaba aysan ka yeeli doonin wax walba oo caqabad ku ah nabadgelyada iyo dawladnimada dalka لكن الشركة وحو أدحي صحيح عياشة 17 سبتمبر أي أدحي عدك أدحي مالهم شروطها أنت أسكب بحسن مركة لفتر كذا وحي أهي عقابته أهي أو أهي مركة هراء إن أنا شروطها علمتا شركة وحو يا سيدين فبراي والس قارسيي لحي توقف فبراي والس قارسيي وشركة سعوتي سلو يرادو دل كان دولة كمجد استايل كسعودنا وحو يا استال في لغة سمي ليبيا أو غلبت بعض ليرة هذا استال في لغة سمي يمن أو ليرة هذا غلبت بعض استال كاس لغة سمي السودان أو ليرة هذا غلها كمل جاركا استال كاس على الرب الصومالي إن لغة سمي لكن ديدني صومالي وحي لا ده ضد نول أي لا ده أو أنا نمر نبا سك كاسا أتاجن أو أنا دوين عمر جوهر بين تسيتي جوهر وزیر کشور سلمان کافر البته سمالی ایا کوبا که این لعابی داد که توالیسن حلی لغو کرد جربش برکسن ارمدان ور به حنتنها این وسیله ذکری عثمان عبدي مسئولین کشور سن دولت جوبلات کافر البته سمالی ایا بلشده او کوبا که این لعابیو داد که دنتیر اح توالیسن این ابودن این اسکه بهیان آفرقا وزيركا أوقاف تيار ما حد دينتا دولة جوبلاتك كفر قبل الصومالية هي وزيركا وزارة ورفافينتا دولة جوبلاتك سي ياسي وزيرا أشياء إن دتك دبدها يكو جذها ذلك قصون أي واحد استا إن يوسو جرجران ولا له ذا ما دام له جد جربش بركسنة رمضان ما أنت باخن كجدي أنا دتك إذا هي ولاسي أجن عستده هكجدان دجارة كفر قبل أنت برشدي عاويا أنت ميلر هاي جناس شو فضو ضيان أنت ميلر هاي بالبركة سنة رمضان درادية سعر كنين قالين أنت ميلر هاي مساكن تعاويا زكاة دي وميلر هاي مساكن تحكنا جن أنت ميلر هاي لس عاوية لما نبلشيدة جناس تذا إذا تكد ياس برا ودي بدو جرن إقفل بله ورسي إذا تكد مسؤولين تقدول إسكال جرنا لما ما إنك باغنا أنت ميلر هاي لمبة لا وري كرانجية هذا لما قرب جوكتها كجيد ديجان نظم رنتي
ولما بدينك ما ملكان قبل كشبه لها دحي يو كان دكمة جوهرة يا بوغدي مسجد كابو بكر الصديق أو دسمه وكسعدو عبد الشكور شاشا أيا فافاهن تور كان مركلينو هيا وادقحان يا شمد بلاوا دسمها مسجد كابو بكر الصديق أو لغا ديسيو حافظة كل مسئة مقالة جوهر قاركم إذا مشايق ذا مقالة ayaa isugu yimid masaajidka hortiisa waxana ay ka dalbadeen muxsiniinta qeyr doonayaasha ah inay sadaqaad ku baxsadaan dhismaha masjidkan Allah wuxuu yiri wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun jinna insa ma abuur illa waxaanu abuur in aniga caabudaan ayu Allah subhanahu wa ta'ala u leeyahay waxa waajib ah meelaha Allah lagu caabudo in laga qayb qaato oo la garab istaago waxa ka mid tahay amaashatan ugu fadliga badan ayay ka mid tahay wax yar baa Allah ka dhige qofta kula buxo masjidkan ku baxsato Ilaahay subxaanahu wa ta'aala maanta maalin ay kaga baahi badayeen ayuu Ilaahay subxaanahu wa ta'aala siinaya sidoo Allah ba leeyahay subxaanahu wa ta'aala wama anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu waxaad bixisaan oo waxuun hadaad bixisaan Ilaahay waa bedel ayuu idin siinaya subxaanahu wa ta'aala masajidkan magaciisa laga dhigay Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'aala Abu Bakar sidoo deegsi u ahaa oo diinta garab istaageeda wax badan ugu bixiyay magaca awgiisa ayadoo ku ixtiraamayna insha Allah taala in lagu soo deeqo deeqo fara badan si masajidka Ilaahay subxaanahu wa taala loo dhiso nabi wuxuu yiri qofkii dhiso guriyaal guri maartu gureeda Ilaahay kamida qofkii dhiso Ilaahay wuxuu guri ugu dhisaa jannada Sheikh Isa Baro waxa uu kamid yahay halwadeenada gacanta ku haya dhismaha masjidka Abu Bakar as-Siddiq ee magaalada Jawhar waxa uu sharaxayaa ilaa iyo hadda waxa gacantooda soo galay oo ay u hayaan masjidkan bilowga u yahay dhismihiisa masjidu Abu Bakar as-Siddiq waxa inoo timid hadda nuu taalo shan kaariko oo dhagax ah waxa inoo maqan toddoba waanoo maqan tahay labo ee maxaan ku raadeeyay toddobaatan iyo saddex kiish oo shamiinta ee maanta ina soo gaartay hadda ayna soo gaartay saakin waxaana soo gaartay 13 kiish oo shamiinta ah waxa kala jiro 280 kiish oo shamiinta weyn oo xareesan tahay bacad waxaanu dalban laba ayaanu dalban iyo hal kaariko jay ah meesha ayaan sii joognay marka waxaan rabnaa walaalaha muxsiniinta ah ayagoo meesha ka sii anbaqaadayo intaas wax gacantayna ku jir waa wixii balanqaad ahna balanqaad badan waa jiraan laakiin weli mana soo gaarin laakiin inta gacantayna hadda ku jirta intaas waaye marka intaas ayay kasii badan ayay kasii laga sii anbaqaadaa nin kastoo muxsin oo Ilaahay wax u dhiibay ugu dambeyna kuwa sadaqaadka ku baxsaday iyo kuwa danaynaya in hadda kadib ay ku baxsadaan sadaqo waxaa eebba looga baryay inuu ugu kabo miisaanka qiyaamo marka walaalayaal inta wax la baxday waa u ducaynaynaa Ilaahay miisaankooda xasanaadka inuu u saaro ilaahay inuu caafimaad siiyo ilaahay inuu siiyo caruur baariya inta meesha ay joogaan amni iyo waaqay horumar inuu ilaahay ku siiyo haddii ay qurbaha tahay iyo haddii ay wadanka tahayba inta wax la baxday oo dhan ilaahay meesha ay ku uuman yihiin allah ka waraabiyo inta wax la bixi doonto oo waxba maanta yacni intay waxay dhiibtana aanan haynin horta ilaahay wax uu sahlo qofka wuxuusan dhiibo aanan haynin allah wax uu sahlo wuxuu baxsada allah soo geliyo waayo ilaahay yaa ka hadlay waxa la bixiyo wama tuqaddimu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda allah marka cidda aan waxba haysanin ilaahay wax uu dhiibo kuway didiilsanayna in ay wax bixiyaan allah ka soo qaado waxa u harana allah u barakeeyo inta ay baxsadaan miisaankooda xasanaadka allah u saaro masjidkan Abu Bakar as-Siddiq waxa uu horey u ahaa masjid yar oo ku yaalay xaafadda Kulmis waxaana uu ciriiri ku noqday dadkii ku tukanayay ugu dambeyna waxaa la doorbiday in la dumiyo oo dib loo dhiso waxaana dhismaha masjidkan cusub alla ka sokow laga sugayaa muxsiniinta qeyr doonayaasha ah ee sadaqaadka baxsadaa
aadaad mahadsan tahay shaasha talaalkii jeynaha ay keentay magaalada caasimadda ah ee muqdisho ayaa laga daahfuray isbitaalka martini ee muqdisho warbixintan haynoo sii dheereeya mar kale zikilof wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa maanta si rasmi ah u daafurtay talaalka zinopharm ee dowladda jiinaha ugu deeqday dowladda soomaaliya talaalka zinopharm ayaa ka mid ah talaalada ka hortaga caabuqa covid-19 ayaa soo gaaray gudaha dalka soomaaliya maalintii axadda oo taariikhu ahayd 11 bisha 4 sannadda 2020 wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka doctor axmed xuseen macalin iyo safiirka dowladda shiinaha u fadhiyay soomaaliya qiinjaan ayaa maanta si rasmi ah u qaatay talaalka ka hortaga caabuqa covid-19 waxaa sidoo kale qaatay talaalka qaar ka mid ah agaasimiyaasha wasaaradda arrimaha dibadda waxaa sidoo kale qaatay talaalka qaar ka mid ah agaasimiyaasha wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqaalaha ka howlgala safaaradda shiinaha wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka ayaa u jeediyey dowladda shiinaha mahad celin ballaaran oo ku aadan sida dowladda shiinaha ay u garab taagan tahay dowladda soomaaliya iyo gacanta weyn ay ka geysatay sidii looga hortagi lahaa cudurka safmarka ah ee covid-19 zakariye cusmaan cabdi warbaahinta city jawhar aad aad u mahadsan tahay zaki guud ahaan waxaan intaasi ku hakinaynaa saaxiibayaal xuurahansiga wararka soomaalida oo si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaha dhexe ee tv gan city uu ku leeyahay magaalada tani jawhar ee caasimada dowlad goboleedka hirshabeelle waxaa si wada jira idinkula socodsiinaya barnaamijka xuraansiga wararka soomaalida intuu habadan ka baxayay abuukar cali cadaaba abuukar yare iyo anigoo ah sagaalsiman xasan maxamed inta aynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan mid la midana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo ramadaan kariim